عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دوادا درويش تي في برنامج كيغا عاونا وحان كسو قادد ونا سيدي أن هوري ذين كا بلان قادد با عشركا كسو دا مقالة دا تليح قبل كا سوماليا عاو هالكنا وحا إلتشوغا محمد محمود أو إساغو تففتراها درويش تي في فلان غنتي دا عاونا وحان كسو قادد ونا بل سياسة دا دقان كا SSC إيو مستقبل كيدو waxa uu noqon doono iyo sida ay jecel yihiin dadka ku dhaqan gobolkaas sida aad ogtihiinba qoqoyiga Soomaaliya waxa ka jira maamul la magac baxay Somaliland halka gobolada dhexe iyo gobolada bariga ina uu ka taliyo maamulka Puntland ma aysan jirin wax maamul ah oo u dhaxeeya labada maamul وحانا آد واد كاتاي إني لبضا مامول نفتيقو دا أيشان إلاقاد ودا شاقينا أما إسكو بيرتان مامول سببتو آي تهاي سومالي لان أو يوغو قوان ساتاي أما آي قادتاي قوانا إني كاقو دو سومالي دا كالي إنتي دا كالي هادبا وحا إسوي دين مودان شركة كسو دا تليح ما وحو نقندونا مامول كبيرة مامول كسومالي لان mise wuxuu noqon doonaa maamul ku biira Soomaal wadanka Puntland ama maamul iskii u taagan hadii aad jeceshahay barnaamijkan inaad nagala qayb qaadatid anagoo sii wadoono inaannu ka jawaabno su'aashaas anagoo jecel dadka gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay ka qayb qaataan doodan waxa ay doonayaan in mustaqbalkoodu uu noqdo waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefoonkan shaashada ku qoran ee ah 612-735-4026 نمبر كان نغلا سو حرير مركلا هدان افسو مالي دين كشيغو وحاوي لحا لابو تودوبو سدح شن افر ابر لابو لح هدبا ارنتن ايان وحان كا ورايستي بل اساغا اهانتيس سيدا اي اولامو قطو sida ay ku soo roobi karto iyo sida ay ku soo roobi karin maxamed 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 marka ugu horeysa su'aasha aan jecelahay inaan ku weydiiyo waxa weey in hadii dadkani ay shiraan oo laga dhexdhaliyo bulshadani midnimo in maamulna uu ka soo baxo meeshan walaa aanan ogeyn wixii ka soo bixi doona meeshan dadka qaar baa waxay leeyihiin waxa laga yaabaa inuu noqdo maamul ku biira Soomaaliland halka ay dadka qaar kood ay aaminsan yihiin in uu noqon doono maamul gooni isustaaga haddana adigu ku weydiiyo fikir ahaantaada maxaa waxa aniga ila tahay horta runtii dadka gobolada aan u dhashay muddo badan bay ku soo jireen dhibaato maamul la'aan ah wala socota oo maamulka Puntland markii la dhisay waxay ka ahaayeen qayb runtii lixaad leh dhismihii uu si qaabkii uu markii hore ku dhismay maamulka Puntland nasiib darro maamulka Soomaaliland oo la socota dhowr muddo dhowr sano hadda inuu gacanta ku hayo xaruntii maamulada maamul dadkan gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan Puntland runtii sidii dadkan ay markii hore uga qayb qaateen oo ay u dhiseen uguma faa'iideen runtii waxa la rabay maamul hadduu meeshii qabsaday maamul hadduu markii hore haystay iyagu ahaayeen oo maamul kale ka qabsaday deen inay difaacaan dadka gobolada u dhashay Soomaaliland runtii kastoo aysan dadkan markii hore wax ka dhisan oo aysan maamul ahaan cilaaqaad sax ah inkastoo dadkii markii waagii hore goboladan ugooyiga ay dadka ku nooli beelaha ku nooli ay heshiis wada galeen ah inay nabad ku wada noolaadaan haddana ma jirin heshiis ah inay maamul wada noqdaan runtii dad Puntland ka xanaaqay oo mataqaanaa ka cadhooday ayaa sabab bal dhihi karaa sabab u ahaa inay maamulka Soomaaliland ay matalan laascaanood kale gacantooda ay gasho haddaan soo noqdo su'aashaada ah dadkani ma Soomaaliland bay ku biirayaan Puntland bay ku biirayaan mise maamul iyagu ay leeyihiin bay samaysanayaan runtii waxaa la dhihi karaa hadda shacabka Sool Sanaag iyo Cayn
سومال لان كبيريتان كيدو كما قد ميو صابتو اه داد كان وحي آميسيهين إن أيهين داد سوماليا وحي كلا آميسيهين بدنما داد سوماليا إن أي تهي وحي مقدس اه او بيكونا دبعان دين عكالي بطلان مقبير ايان رنتي دي بطلان ويكمي دهايان وقت دير بكوش كمي دهايان وحنا ويكا دستان وحد مودا سياسيا بطلان إن أي كوغول دار ريستي إن أي داد كاسي أي كاسي ميد نقدان waxa muujinaya de Soomaaliland xaruntii gobolada SSC magaalada ugu weynayd oo Laascaanood waxa gacanta ay ku jirtaa Soomaaliland mana muqato raja Puntland ay kaga saareyso ciidamada Soomaaliland ee Laascaanood sida awgeed waxaan isleeyahay waxa dhici karta hadii in shirkani uu ka soo baxo maamul ay leeyihiin dadkani runtii shacabka reer SSC kama gadmayaan ama kama gadmayso in maamul loo sameeyo maamulkaasina uu Soomaaliland ku biiro sababtoo ah dee waxay aaminsan yihiin qadiyad ah inuusan marnaba jiritaanka ama midnimada Soomaaliya ay tahay wax muqaddas ah wadaag tahay Soomaaliland ciidamada ka jooga Laascaanood meelo kale oo ka mid ah gobolada si uu ka joogan sidaas ay tahay dadku kuma qanacsana oo waxa weeye waxay ku joogaan si aan mataqaana sharci ahayn oo aan ogolaansho ahayn oo dadka gobolada dhashay ay aaminsan yihiin waxaan isleeyahay maamul loo dhan yahay oo sax ah oo ay heshiis ku yihiin dadka u dhashay gobolada Soomaali Sanaag iyo Cayn baa ka soo bixi kara maamulkaas hadduu soo baxo waxa looga baahan yahay dadka reer SSC meel kasta ay joogaan in ay maamulkaas waxa weeye ay ilaashadaan oo ay mataqaana ay noqoto wax gundhig u noqda jiritaankooda waxaan isleeyahay su-aashaas inkastoo dad badani ay jiraan dad aaminsan in Soomaaliland laga mid noqdo adana Puntland laga mid noqdo fikradahaas way jiraan laakiin majority waxaan isleeyahay 90% dadku waxay aaminsan yihiin in uu in meeshaas ay ka soo baxdo maamul ay iyagu leeyihiin saahate arrin baa jirta dadka qaar baa waxay yiraahdaan ama aan haddii dadka deegaankan ay ka go'aan maamulkan ay hadda ka mid yihiin oo maamulka Puntland ma kula tahay in ay dadkaasi yeelanayaan ama leeyihiin awood ciidan awood dhaqaale awood macnihii ay iskaga difaacaan si kastaba maamulka ka jira Soomaaliland inta aadan bal aanan ku soo gudbin mikrofoonka dad baa waxay aad uga cabsi qabaan haddii dadkani ay declare gareeyaan in ay ka baxeen maamulka Puntland oo ay yiraahdaan waxaan ka mid nahay Soomaaliland sida aanu ognahay hadda wax Soomaaliland oo shirkan ka qaylinaya ilaa iyo hadda ma jiro marka dadkii markii hore sharciyan oran jiray maamulkan anagu naga mid yahay walowsan uusan dagaalba uusan jirin afka ka oranaya wuxuu ahaa maamulka Puntland haddii hadda Puntland aad ka goodid ma kula tahay inay automatically ay Soomaaliland ay isku dayi doonto cilaaqaad siyaasadeed haddeen cilaaqaad military ayan ku dayin in ay la yeelato se yaad ka sugeysa marka garab taageero ah maadaama koonfur uu dagaal xun oo Soomaali ahli ah ku jiro dowlad Soomaaliyeedna ay ka soo muuqan ma kula tahay dadkani inay ku dhici karaan good haddii ay damcaan in ay siyaasiyan uga go'aan Puntland Axmed waa mahadsan tahay bilowad waxay aniga ila tahay marka ugu horeysa dadkanu sideedaba Soomaaliland markii ay qabsanaysay gobolka Sool awood ay iyadu leedahay oo buuxda runtii waxaa la dhihi karaa ay kuma aysan qabsan waxyaabihii sababta u ahaa inay qabsato Laascaanood oo kale waxa ka mid ahaa masalan dad ka mid ah bulshada Sool Sanaag iyo Cayn oo markaa Puntland u arkayay inaysan iyaga maslaxa ugu jirin
ayaa keenay runtii cudud baa waxaa la dhihi karaa garab u ahaa imaatinka ay somaliland ciidamadeedu ay soo galeen lahaa gobolka sool. Runtii waxaa jirtay in dadka puntland marka aan nuxurkeeda aan soo koobno dadka shacabka reer puntland walaalaha ah runtii wax dhibaato ah oo ay ka tirsanayaan dadkani ma jirto, wayna ka mid ahayeen maamulkan. Waa run su-aasha haddaan soo noqdo ah mahadaan bay ku dhici karaan, maya aniga ma qabo hadaan inay ku dhici karaan, sababtoo ah haddii dadkan aaminsan somalilan iyagu ma aha dadkan hadda ka tirsan somalilanta oo dhulbahantaha amaan s s da ka mid ah uma aaminsana qadiyad ahaan somalilan. Waxay u aaminsan yihiin inay u haystaan wax ay iskaga difaacaan matalan puntland oo kale, waa dadka u dhashay gobollada sool, sanaag iyo cayn ayaa waxay la kala safteen somalilan iyo puntland. Haddii markaa la helo dadkii iyaga ahaa inay isu yimaadaan oo isu tanaasulaan oo ay hal maamul samaystaan, markaa halkaa waxaa ka soo bixi karta in awood somalilan ay leedahay inaysan ku haysan karin gobollada sool, sanaag iyo cayn. Su-aasha kale aan ku weydiinayaa waxay tahay, haddii markaa meeshani uu maamul kale ka soo baxo asay somalilandna ay ka go-an tahay inay go-do, maxaa xal noqonaya? Miyayna kuula muuqan inuu meeshaasi dagaal ka soo socdo keli aad ku keliyeysanaysid? Maxay kula tahay, mise somalilan ayaa waxay ka tanaasulaysaa kala go-a soomaaliya oo koonfur wax la qaybsanaysa haddii ay dadka ku biiraan? Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin ama ay leeyihiin haddii gobollada waqooyi iyagu ay isfahmaan, gobollada koonfurna ay xasiloonaato, rajaa laga qabi karaa inay sidii hore oo kale in wax loo qaybsado waqooyi iyo koonfur. Marka ma waxay kula tahay yaa ka tegaya hadafkoodii? Maa dadka s s c baa tii soomaalinimo weynta ka go-aya, mise somalilan baa waxay ka go-aysaa hadafkii somalilan oo soomaaliya weyn dib ugu biireysa? Horta mid baa xusid mudan, somalilan waa self declaration, wax muqadas ah oo mataqaan idhaahdo af soomaali ahaan, waa dad iyagu iskood isu magacaabay. Markaynu si kale u dhigno dhulkii British protectorate waxaa wada deganaa qabaa'ilo kala duwan oo ka tirsan soomaali oo dhan la wada dega gobollada waqooyi. Qabiil qurina khasab kama dhigi karo in la go-o oo matalan waddanka intiis kale laga go-o. Waxaa jira matalan dhinaca kale gobollada awdal oo kale qabaa'il baa degan, waxaad la socotaa inay maamul samaysanayaan iyaga laftarkooda, hadda maamul oreri ay ku dhawaaqeen in ay doonayaan inay iyagoo maamula ay soomaali inteeda kale wax la qaybsanayaan. Khasab ma aha markaa in somalilan wax la yidhaahdo oo soomaalida inteeda kale ka go-a ay meesha ka soo baxdo. Qoladan hadda somalilannimada ololeynaysana philip mayo inay hadafka isagaa ku guuleysan karaan iyagoo aan haysanin taageerada dhammaan dadka wada dega gobollada waqooyi. Sidaa daraaddeed waxaan isleeyahay dadka dega gobollada waqooyi waa waxa weeye wax xoriyatul qowl baa ka jira, qof waliba waxa intii markaa isfahmi kartaaba maamul gaara way samaysan kartaa. Deetana hadhow soomaaliya in federal dowlad federaal ah oo ummadda oo dhan ka dhexaysa, sida hadda maraykanka ka jirto kale, in dowlad federaal oo waddanko dhan ka dhexaysa in la helo, in laysugu yimaado, khasab ma aha in la raaco hadafka hadda ah ee somalilan way go-oday ah. Iyaga laftarkoodu ha yidhaahdeen dee waa goonay, laakiin dee 20 sano maraysa haddii matalan arrintaas ay u suurgelayso dee mar waa la ictiraafi lahaa. Waxaa adduunku ka warhayaa inay waxaan qabaa'il yihiin meesha degaa, qabaa'iladaasina waxa weeye qabiil waliba uu aaminsan yahay kala hadaf duwan yihiin. Marka adduunkuna dee qabiil aqoonsan maayo, marka gaar u aqoonsan maayo, marka sabab dadkani ay maamul iyagu ay leeyihin u samaysan waayaan dadka sool, sanaag iyo cayn ma jirto. Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin inay arrintani shuqul ku leedahay Itoobiya.
إثيوبيا وحان عقنا هاي إن هي تهاي دولة كلية إيربت الصومالي إن هي كلاكو قضو أما دولة كلية إيقو أولا ليسا إن لا أقوان صد الصومالي لن سيدي سوين بقس دولة إثيوبيا أي سكوكو كيني كرتا إن أي صوما أن دقان كان أولا شقيسو مامولا حان كاكو أن مامولك الصومالي لن مساو حيدونيسا داد كان إن مامول الله سمايو كبعدين مامولك الصومالي لن كبيرو سيدي سو قبلني سامعني إثيوبيا إن سفي عن ولا شقيسو محرير في عن اللي يلاتو سومالا يين حرير اللي يلاتو تقال نذن كريم وحس لا يهرد سيدي دبا إثيوبيا وحا عي سوماليا كدر عصان تهي وهدف كود وحا سياسة دهان إثيوبيا وحا يربطا مامل إنو كتشير سوماليا إيادا حوي أن تريد كوحي أما أن هاليس كوحي قودحان مرك الله في ريو غارهانا طبعا دوي اوغتا ايتوبيا ان سوماليا اي وقيب سنتهي قبائل مامولادان حدا كتشيرا قبلادا سوماليا ودنا وحوي علاقات في عام بي لليهين ايتوبيا مركا سيدال لي سوا فتشيكارا ان ايتوبيا اي ورادين ايسو مامولكا سوماليا لان اعتراف هو ايسافك هوري كتشيرتو ارينتاس ايو سيدي اساسي اي وحوي مامولهان وباقو سكرتا runtii waxaan isleeyahay waa arrin u baahan si xeel dheer in looga fikiro iyaga laftarkoodu way ogyihiin wax walba xaqiiqada iyo wacyiga ka jira Soomaaliya haddii ay qabiil taageeraan oo qabiil ay yiraahdaan taageeri mayno ama waxa weeye wax lidku ama dhibaato ku aban sameynayna den waxa halkaa ka soo baxaya Ethiopia cadaawad in ay dadka qayb ka mid ah Soomaalidu inay u qaado marka Itoobiya mar walba waxay iska ilaalinaysaa waan is leedahay in Soomaalida qaybna ay cadaawad u qaado qaybna ay saaxiib la noqoto waxaan filayaa in Itoobiya hadafkeedu yahay in aysan halkaa ka soo bixin wax iyada halis ku ah qabaa'ilada Soomaalidana waxa weeye intii isfahmi kartaba maamul ay samaysato ay si buuxda ula shaqeyso su'aasha ugu dambeysa aan jeclahay inaan ku weydiiyo ama aan jeclahay daawadayaashayadu inay isweydiiyaan waxa weeye su'aal la xiriirta hadii uu maashani maamul ka soo baxo Soomaaliduna ay maxaa ku raada waxa walaaleya waxa la yiraada waa hunguriga mar hadii hunguriga lagu heshiin waayna waa lagu kala tagaa lagu kala tago oo maashani maamul ka sameysmo ma laga yaabaa maamulka Puntland in uu maxaa ku raada khilaaf siyaasadeed ama colaad ay dhexmarto sayse saameen ugu yeelan karta ma kula tahay Puntland inay ogolaan doonto meeshan inuu ka soo baxo maamul kale oo ka madax banaan waxaan ognahay maamulkii ama hoggaankii SSC xagga maamulka Puntland iyo Faroolo madaxda ka yahay iyo Siilaanyaba inay si xun siyaasiyan iyo military laba dhinaca waliba Soomaaliland ay ula dagaalameen ma laga yaabaa in maamulka Puntland ay sidoo kale ay ugu sameeyaan iiraadeen maamul ka aqoonsan meena deegaanada waa run runtii labada maamul midna sida muuqata kuma faraxsana meeshan maamul saddexaad inuu kasoo baxo laakiin waxa isweydiin leh dadka markii hore goboladan u dhashay ma ku midaysnaayeen maalan SSC oo kale waxaan is leeyahay waa maya dadku markii hore dad baa kasoo horjeeday oo u arkayay maamulkaasi inuu ka dhashay xanaaq ay kasoo xanaaqeen metelan hoggaamiyihii SSC oo kale xag la toosiyey wuxuu tartamay inuu noqdo madaxweyne ama madaxweyne xigeen ee Puntland inuu ka noqdo arrinta markuu kusoo ku guuldareystay adigu iyo qabaatinka shirkii Nairobi wax yar baa u dhexeeyey oo maamulka lagu soo dhisay waxaan is leeyahay marka uu maamulkaasi wuxuu la kulmay caqabad weyn ah oo caqabad ah dadka u dhashay goboladan sool sanaag yacin baa si weyn u kala qaybsanaa qayb waxay u arkaysay maamulkan xag la toosiyey inuu ka dhashay cadho uu kasoo cadhoday Puntland markii uu guuldareystay madaxweynenimada dad baa sidaa u arkayay sidaa daraaddeed mitala dhinaca nugaasho kale dadka ku nool oo SSC raalli kuma yahayn maamulka laakiin hadda waxaa muuqata labada dhinacba in dadka hadda shirkan daadihinaya marka la barbar dhigo kii hore oo Nairobi lagu dhisoo kale dadka hadda shirkan daadihinaya waxaad moodaa inay dad ka
خبير سن يهين أو شركة هذا قلادة وضعي وقلا ورق سياسينا انترناشنال فيجر مثلا علي خليفة وكله علي عيسى عبدي وكله ورق انترناشنال فيجر وحوي سي قطردير وفكري يا وحوشن حتى أي وجهة يا مركب حرس الله هاي لبدا ما مول با وطبعا رالي كما هاي مش ما مول كصبح لكن حتى الساس أي تهاي لبدا ده مدن رالي كما ها دات كان من أي قرضة مركب أي أما بطلان رعان أما السمال رعان هدي دات كان السمال رعان بطلان رالي كما ها هدي دات كان أي بطلان تبغون نقدانا رالي كما ها السمال رالي كنا غميس marka waxaan is leeyahay dadka u dhashay gobolada sool sanag iyo cayn marnaba heshiis kuma noqon karaan inay labada maamul ay mid uun ku biiraan waxa kaliya ay heshiis ku noqon karaan waxa weeye inay maamul iyagu ay leeyihiin ay wada sameystaan aad iyo aad baad u mahadsan tahay waxaanu jecelnahay daawadayaasheeda inaan idinkuna sidoo kale aan idin siino fursad haddii aad jeceshihiin inaad fikirkiina ka dhiibataan arrimahan siyaasadda iyo shirkan ka socda oo ah mid lagu mideynayo deegaanada SSC CSN waxaad nagala soo xiriiri kartaan telefoonka annaga oo barnaamijkan duubi doona ama sii deyn doona habeen walba waxaadnana soo wici kartaan saacadda gobolka Minnesota marka ay tahay 8:00 PM haddii aad jeceshahay inaad fikirkaaga aad ka dhiibatid inta aanu ka kulmi doono habeen dambe waa anigoo ah Axmed Laari waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.